tobabarkan waxaan socon doonaa muddo 2 cashe ah haduu ilaahay yiraahdo waxaan lagu qaadan doonaa casharo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhammaan wax alle wixii loogu talagalay badqabka bukaanka bukaanka markuu xarunta yimaado ilaa iyo uu ka baxo bukaanka inuu ahaado mid badqabo oo aan dhib loo geysan ujeedadeena saas waaye haduu ilaahay yiraahdo iyo inaan wix alle wixii haddii ay wax ka dhacaan shaqaalaha caafimaadka aan baahino dhaqanka ah inaan la qarin ayadana muhiim waay oo hadduu tusaale qofka shaqaalaha uu wax khaldo ayadana aan la isku eedin ama aanan la qarinin marka waxaa runtii sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan ama ay noo soo abaabulaan ama ay na martigeliyaan cusbitaal madiina oan ku qabanayna maanta hoolka waxaa sidoo kale qayb nagala ah ururka umulisooyinka soomaaliyeed oo runtii ayagana qayb ka qaatay waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta aadka aadka sharafta u leh maadaama aan nahay midowga umulisooyinka soomaaliyeed mar walbeetana umulisooyinku ay u shaqeeyaan badbaadada bukaanka waxaa sharaf weyn inoo ah inaan la qabanayna tababarkan wasaaradda caafimaadka uuna marti geliyey isbitaal madiina uu ka ahaa sbonsor waxaan rajaynayaa in tababarkan insha allah wax badan laga faa'iidi doono inta aa isla joogno waxaa arki jirtay tababaro badan oo iskaga qayb qaataan hay-ado kale oonan maaragtay aanan ahayn maaragtay ajaaniba laakiin saa ujeedid wasaaradda caafimaadkii iyo ururbahayaashii kaleoo caafimaadka isbitaal madiina iyo ururkii haweenka markaan usoo laabta mawduucan maanta loo joogo xaqiiqatan isbitaalada dhan lamid aan nahay bahda caafimaadkoore baahi weyn aan u qabnaa isbitaal madiino waxaa la yidhahdaa 10 qofoodba qof ayaa u dhinto maaragtay unsafe care-ka bukaanada adduunkana 3 milyan sanadkiiba u dhintaa waxaan rajaynaya insha allahu tacala marka ugu horreysa maahan waa waddanka dhan tababarka noocaan kale lagu faafiyo waayo isbitaal madiina diyaar u yahay mar kasta oo adeegan oo kale bulshada loo qabanayo inuu platformka diyaariyo revenuega diyaariyo bulshadana maaragtay accesska u helaan inay maaragtay tababarka noocaan qaataan waa u mahad celinaya cidolku ka qaadatay bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $50 haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gays airtime xidig 200 gays reseller xidig 300 gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo